qaybta labaad ee buugga darkamaada. Sheekooyin murtiyeed qosol badan oo ka dhacay magaalooyinka. Hal waa layna cadaabayaa. Markii uu socday dagaalkii 1977 ee u dhexeeyay Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa rag badan oo dhaawac ah waxaa la keenay dhakhtarka Hargeysa. Nin geel jire ah oo isagoo geelisii la joogo uun qiiro wadaninimo qaaday oo dhaawac ka mid ahaa ayaa markii uu 2 cisho miyir laa waxa uu soo miiraabay maalintii saddexaad. Waxa uu ku baraarugay uun isaga oo jiifa waadha dadku ay wada xidhan yihiin dhar cad, qof kastaana kurka mooye inta kale oo dhammi dadan tahay. In yar kadib waxaa waadhkii soo galay nin cadaana iyo 2 kalkaaliso oo daba socda, shaqadooduna tahay inay ogaadaan dadka dhaawac ah xaaladooda caafimaad. Ninkii geel jiraha ahaa oo amakaagsan isla markaana garan waayay halka uu joogo ayaa waxa uu weydiiyey nin dhinaciisa jiifay, waar xagaynu joognaa? Ninkii oo gartay inuu ninku badow yahay, horena aanu dhakhtarkan oo kale u arag ayaa ugu jawaabay, aakhiraynu joognaa. Ninkii reer miyiga ahaa oo yaaban ayaa haddana su'aalay, oo ninkan cad iyo naaguhuna maxay ahaayeen? Waar waa Munkar iyo Nakiir oo su'aalihii inaga qoraya. Ninkii reer miyiga ahaa oo talo ku ciirtay oo aaminay in uu aakhiro joogo ayaa waxaa soo dul istaagay dhakhtarkii iyo 2 kalkaaliso. Markii ay salaameenba waxa uu ugu jawaabay, Allahay waa Alle, nabigay waa Maxamed, diintayna waa Furqaan. Kalkaalisadii oo yaaban ayaa ninkii caddaa u turjuntay, waxaanay u qaateen in xanuunku madax maray. Intay warqad cad oo dawadu u baahnaa ku qoran tahay ku dul dhajiyeen ayay sii dhaafeen. Oo aniga maxay ii qoreen buu weydiiyey. Cadaabta ayuu ugu jawaabay. Cabaar kadib waxa uu ninkii reer miyiga ahaa daaqada dibadda ka arkay gaadhi iska rogo ah oo xaabo ku rogaysa waadhka dabadiisa. Inta uu yaabay ayuu ninkii ku xigay haddana weydiiyey, waar xaabadana maxay ahayd? Ninkii ayaa ugu jawaabay, xaabadani waa tii laynagu cadaabayey. Ninkii reer miyiga ahaa oo aad moodo inaanay xitaa weligii qodaxi mudin ayaa albaabkii orod kaga baxay, isaga oo ku sii tiraabaya, Allah waa og yahay anigu cadaab ma gayo. Ma gayo. 2 John iyo sigaarkii. John waxa uu ahaa sarkaal sare oo u shaqeeya hay'adda qaramada midoobay ee Soomaaliya. Waxa uu ahaa nin magaalada uu degan yahay aad looga yaqaano oo inta badan gaadhigiisa ku dhex mara. Maalin isagoo faras magaalaha maraya ayaa waxa u yimi 2 nin oo tuuga ah, waxaanay damceen inay ka xadaan shandad u saarnayd gaadhiga shidkiisa. 2dii nin mid baa inta uu sigaar la soo baxay waxa uu soo hor istaagay gaadhigii uu John watay, waxaanu sigaarkii saaray gaadhiga ishiisii casayd ee leydhka isagoo isku dayaya inuu sigaarka ka shito. John oo la yaaban waxa uu ninku samaynayo ayaa gaadhigii ka soo degay si uu ula hadlo. John waxa uu ninkii u sheegay leydhka cas in aanu dab nool lahayn, balse intii ay wada hadlayeen waxa weydaartay tuugii kale oo haf la yidhi shandadii shidka dhex qotontay. John markii uu gaadhigii ku soo laabtay waxa uu gartay in la degay, waxaana uu ku guuxayay leyn dabku gaadhiga shidkiisa ayuu ka shidnaa. 3 qoladii xalay farduhu jiidheen baan ku jiray. Markii laga furay Hargeysa shineemadii ugu horreysay oo dadkuna aad u xiisaynayeen bal in ay arkaan sinimooga cusub waxa ka socda, ayaa nin aan isagu wax fikir ahba ka haysan filimka. Balse maqlay in ay aflaantu aad u xiise badan yihiin markii ugu horreysay galay sinimihii u horreeyay ee Hargeysa laga furo. Waxay ahayd maalintii ugu horreysay ee uu shaneemo galo, waxa uu soo goostay tigidhkii wuxuuna soo galay gudihii sinimaha. Waxaa shaneemada ka socday filim fardo lagu dagaalamayo. Cowboy waxa uu la kulmay iyadoo dagaalku meel qadhaadh marayo, fardihii soo yaacayayna waxa uu mooday inay yihiin kuwa nool oo dhab ah una soo fadlaynaya dhankiisa. Naftu orod bay kugu aamintaye, mar kaliya ayuu dadkii filimka daawanayay jiiday, wax uu kuraastii iyo dadkiiba dulmaraba waxa uu ka jabay lug. Halkii baa isaga oo dhaawaca loo qaaday cusbitaalka. Maalintii labaad ayaa ninkii oo dhaawaca oo 2 birood ku boodaya waxaa la kulmay rag ay saaxiibo ahaayeen. Markii ay arkeen inuu dhaawac yahay ayay weydiiyeen waxa ku dhacay. Isagoo weli u haysta in shilkii xalay ku dhacay lala qabo ayuu ugu jawaabay, waar waxaan ku jiray qoladii xalay farduhu jiidheen. 4 suurad hadiyad ah. Xilli ku beegan bartamahii qarnigii 20aad ayaa nin reer magaal ahi waxa uu magaalada Cadan ee waddanka Yemen ka soo guursaday gabadh Soomaaliyeed ah, laakiinse ku dhalatay dalka Yemen. Waxa uu kula aqal galay magaalo ka mid ah waddanka Soomaaliya. Aroosadii waxaa Cadan ka soo raacday Faadumo oo minxiisad u ahayd. Faaduma waxa ay isbarteen Cabdilaahi oo isna ahaa minxiiska. Faaduma maalintii ay beri oo kale dhoofayso ayaa waxay Cabdilaahi u sheegtay in ay uga tegi doonto suurad hadiyad ah. Cabdilaahi waxa uu la yaabay suuradan ay sheegayso Faadumo ileen waxa uu maqli jiray suurad Quraan ah. Waxa uu suguba galabtii ayay u keentay hadiyad warqad ku shaqlan oo aad u qurux badan. Cabdilaahi waxa uu haystay suurad Quraan ah, waana ka guddoomay, isagoo aad u dhowrayana waxa uu dhigay meel aad u xafidan. Cabdilaahi habeenkii oo dhan waa ismiranayay, hurdana waa kala tageen, isagoo isku canaananaya sida hawsha yar ee Faaduma ku ambabaxday. Waxa uu dawo ka raadiyey in uu akhristo Quraankii hadiyadda loogu keenay si uu u gamo. Cabdilaahi markii uu daafuray hadiyaddii oo shaqalka ka gooyey waxa kaga soo baxay sawirkii Faaduma oo Ilaahay bilic iyo bili u dhameeyey. Markaas isaga oo qoslaya ayuu ku hubsaday barkinta hoosteeda oo si hawl yar u laday. Cabdilaahi oo ku welfay in uu hel ka dhigto sawirka Faaduma ayaa maalintii dambe sawirkii ku iloobay sariirta korkeeda. Waxaa gurigii u soo weydaartay Cumar oo ay saaxiib ahaayeen oo sariirtii isku tuuray. Cabdilaahi markii uu guriga ku soo noqday waxa uu ku naxay Cumar oo kor galgalanaya sawirkii Faaduma. Isla markiiba jeedal sibitoor ah oo uu gacanta ku hayay ayuu diirka kaga siibay. Cumar oo baraadlad oo ku gacan adeegaya in aan macawistu ka dhicin ayaa kadinka weydaartay, isaga oo ganafka ku sii dhuftay dhowr haween ah iyo carruur ay Cabdilaahi guriga wada geli jireen. Arrintii farahay ka baxday, gogol baa la fidiyey, waxaana Cabdilaahi lagu eedeeyey in uu saaxiibkii ku hor eebeeyey haween iyo carruur hortooda. Maalintii ay odayaashii labada dhinac gogoshii iskugu yimaadeen ayaa nin ay labada ninba saaxiib ahaayeen oo Daahir Dheere la odhan jiray dhegta ugu sheegay odayaashii ka socday dhanka Cumar inuu Cumar isagu falxun ku dhaqaaqay, gabadha Marwo ahna la seexday. Wuxuuna uga digay in aan iyaga xaal loo raacin.
odayaashii oo hadalkii daahir ku qancay ayaa gogosha ka ruqaansaday waxaana ay ku dardaarmeen arrintu waa arrin dhallinyaro faro geeljirana hoos baa loo dhaqaa marka arrinka aynu daahir dheere iyo dhallinyarada u dayno xagiibay labadii dhinacba arrinkii u xilsaareen daahir dheere 5 buudhigii la kireeyey berri baa qolo safar ah waxay xoolo keeneen magaalada markii ay xoolihii iibiyeen oo ay soo dhammaysteen wixii muraad ahaa ee ay magaalada uga baahnaayeen ayaa waxa ay u xamaan xidhxidheen sidii ay reerahoodii ugu noqon lahaayeen qowdhan oo gawaadhida miyiga u baxda inta badan dadka ka kireeya ayaa waxa uu qoladii safarka ahayd u sheegay in uu u hayo gaadhi aad u fiican si degdeg ahna reerahoodii u geyn doona safarkii waxa ay raaceen kaarigii qowdhan waxa uu wadaba iyaga iyo alaabadii ay siteen waxa uu ku hubsaday buudhi meel cidlo ah yaala waxa uu u sheegay in gaadhigu uu muddo yar kadib bixi doono inta uu lacagtii nooliga ka urursaday ayuu halkii kaga tegey nin la sugayow adna yaad sugi waxay saarnaadaanba gabalkii baa ugu dhacay cid u soo socotana hadalkeeda badda shacabkii magaalada degganaa ayaa goorfiid ah arkay dadka buudhiga saaran inta ay la yaabeen ayay ku yidhaahdeen waar meesha isaga soo dega waa buudhi aan meelna u socone 6 xalwo ma qabtaa markii maamulkii kacaanku qabsaday xukunkii jamhuuriyaddii Soomaaliyeed waxaa meel maray isdhexgalka bulshada taasoo dhalisay isfahandarro hase ahaatee markii dambe dadku waa isu garaabeen askarta iyo macallimiinta ayaa inta badan laga bedeli jiray gobollada ay u dhasheen si ay uga soo shaqeeyaan deegaamada kale haddaba nin askari ah oo laga soo bedelay gobolladii koonfureed ayaa waxa uu shaqo ka bilaabay gobolladii waqooyiga maalin ayaa isaga oo suuqa jooga waxa uu damcay in uu xalwad iibsado ninkii xalwadda iibinayey ayuu weydiiyey xalwo ma qabtaa ninkii xalwadda iibinayey xaaskiisa ayaa la odhan jiray xalwo markaa waxa uu u qaatay inuu xaaskiisa weydiinayo waxaanay xaaskiisu ahayd ganacsato ka dhex shaqaysata gobollada waddanka haa waan qabaaye maxaa adiga ku baray askarigii oo u jawaabaya ayaa ku yidhi xamar baan ku dhuuqdhuuqi jiray nooh ileen waa runtiyo xalwadda weligiiba wuu cuni jiraye ninkii xalwadda iibinayey oo xanaaqsan ayaa inta uu feedha qaaday daan kastaba jebiyey 7 midhiba kuma hadhin markii ay burburtay dowladdii Soomaaliya waxay Soomaali badani qaxoonti ka noqdeen waddanka Itoobiya haddaba islaan caanoley ah oo ka mid ahayd dadka ku jiray xeradii qaxoontiga ee dulcad ayaa goorfiida iyada oo sidata laba joog oo caano ah waxaa meel yar oo gaaban kaga soo baxay askari Itoobiyana waxaanu ku yidhi qushbal oo micnaheedu noqonayso fadhiiso islaantii waxay u qaadatay inuu leeyahay qub caanaha isla markiibana labadii joogba afkay dhulka u gelisay inta uu ninkii askariga ahaa yaabay ayuu ku yidhi islaantii midhinow oo micnaheedu yahay waa sidee islaantii oo naxsan una qaadatay inuu leeyahay madhi joogga ayaa ugu jawaabtay midba kuma hadhin sideed adeer shimbir ayaan soo raacay wiil Soomaaliyeed oo ku dhashay waddanka Kenya ayaa waxa uu yimi magaalada Boosaaso isla markiiba waxaa soo booqday adeerkii oo magaalada ku sugnaa odaygii waxa uu warsaday gaadiidka inaan kula socday wiilkii oo ishuba ayaa ugu jawaabay adeer shimbir ayaan soo raacay odaygii yaab oo hareerihiisa ayuu ka eegay wax u kala afqaada se mar dambe waxa uu ogaaday inanku in uu soo minguuriyey afka Sawaaxiliga oo diyaaradda loo yaqaano shimbir